kusoo dhawaada warka galabnimo ee xalansiyada media. Fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe sar gombeelka furada oo wararka ugu dambeeyay waa galabnimo talaada qodobo xasaasi ay inoo soo socdo. Fadlan ala joog xog xasaasi ah beesha caalamka oo laba far u taagta madaxweyne Farmaajo tagdhuu samareeb ama iscasil. Hase ahaatee madaxweyne Farmaajo oo wadnaha farta ku haya ayaa ka aqbalay beesha caalamka inuusan iscasilaynin isla markaasina oo waxay ku qaadataba ha qaadatee uu aadayo dhuusamareeb shirkana ka qayb galayo ama uu horfadhiisanayo Axmed Madoobe oo in muddo ah ismameerinayay. Si kastaba ahaatee Axmed Madoobe ayuu kasoo horjeesanayaa isla markaasna asigoo u aqoonsan inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sida calansida media ay dhowr maalin ka hor idinkugu soo tabisay, Farmaajo ayaa beesha caalamka ku amartay inuu iska xaadiriyo shirka magaalada dhuusamareeb uga socda madaxda maamul goboleedyada dalka isla markaasna uu horfadhiisto halkaasina laga soo gaaro wax waliba oo dan u ah doorashada dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay ka gaabsanayay in uu taabageliyo codsiga beesha caalamka ayaa maanta loo qabtay laba far middood isla markaasna la yiri kala dooro dhuusamareeb ama iscasilaad. Hadalka kasoo yeeray beesha caalamka ayaa waxaa gadaal ka riixayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo isagu ku qanacsan in uu go'aanada halkaasi ka soo baxo ay ka caawinayso qorshihiisa uu ku doonayo inuu u tartamo jagada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya isla markaasina kursiga madaxweyne Farmaajo uu ku raaxaysanayo oo asigana mar uun la yidhaahdo madaxweyne Qeyre. Sida ay calansida media loo xaqiijiyey, madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Qeyre ayaa aqbalay ka qaybgalka shirka shir la isugu yimaado dhuusamareeb si loogu arrinsado arrimahaas isla markaasina saacadahan aan hadlayna waxaa macquul ah ra-iisul wasaare Qeyre inuu ka degay isla markaasina wararkayna caawa ayaa kusoo tabin doonaa safarka Qeyre iyo madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta arrin la yaab leh ka shaacisay kiiskii Gurbiye wariye Gurbiye, maxkamadda gobolka Banaadir oo markii labaad maanta la horkeenay wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa mar kale dib u dhigtay dhegaysiga kiiska dacwadda loo haysto wariyahaasi oo ka tirsanaa shaqaalaha Goobjoog TV. Maxkamadda ayaa sheegtay inay guda geli karto kiiska iyada oo dalbatay in la waafajiyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Sidoo kale, garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa su'aal yaab leh ka keenay kiiska wariye Gurbiye isaga oo fadhigii maanta ka shaaciyay inaysan weli caddayn sida cidda soo eedaysay wariyaha oo horey loogu xiray xabsiga dhexe ee Xamar. Sidoo kale, garsooraha oo ku celceliya xeer ilaalinta dacwaddaasi ayaa ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan soo caddeeya cidda soo dacweysay wariyaha isla markaasina maxkamadda la daba taagan. Go'aankan ay qaadatay maxkamadda ayaa dib ugu celisay xeer ilaalinta kiiskani ayaa waxaa durbaba soo dhaweeyey qaar ka mid ah ururada saxaafadda ee ka jira Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafaftiraha Goobjoog FM ayaa horey waxaa loogu sheegay inay soo eedaysay filla Soomaaliya kadib markii uu warbixin xasaasi ah oo ku aadan sida loo xakameeyey caabuqa 19 oo ku qoray dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maxay Puntland ka tiri hadalkii wasiir Godax Barre isla markaasina sheegay in maamulka Puntland ardaydoodan la sii doonin imtixaanka shahaadiga dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdillaahi Maxamed Xasan ayaa ka jawaab celiyay hadalkii dhawaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya mudane Cabdullaahi Godax Barre ee u ahaa in dowladda federaalka aysan shahaado siin doonin ardayda Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland ayaa tilmaamay in Godax Barre uusan awood u lahayn inuu shahaadooyinka ka hor istaago ardayda Puntland balse wuxuu carabka ku dhuftay haddii ay shahaadadu tahay mid uu isagu leeyahay uu diidi karo sida uu hadalka u dhigay. Shahaadadu hadday tahay mid uu leeyahay wasiir Godax Barre isaga ayay xor u tahay inuu diido balse haddii ay tahay shahaado Soomaaliyeed awood uma lahan inuu ka hor istaago karo ardayda Puntland ayuu yiri wasiir Cabdullaahi Maxamed Xasan ee Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hadallada wasiir Godax Barre ay niyad jabinayaan ardayda Soomaaliyeed ee waxbaratay gaar ahaan kuwa maamulka Puntland isaga oo xusay inay dad badan oo aqoon yahano ahay ay ka xumaadeen jawaab uu siiyey gabar ka mid ahayd ardayda Puntland ee sanadkani gashay imtixaanka shahaadiga ahi. Runtii waxaan aad uga xunnahay sida uu wasiirka ugu jawaabay gabar ka mid ahayd ardayda Puntland ee sanadkani gashay imtixaanka shahaadiga ahi, waxaa noo muuqatay ayuu yiri inuu si aqoon la'aan ahi ugu jawaabay ardaydaasi oo uu niyad jabiyey dad badan oo aqoon yahano ahi oo garanaya nidaamka federaalka iyo waxbarashada ayaa ka xumaaday hadalka ayuu yiri mar kale wasiirka. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo oo shalay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu mar kale ku celiyey in aysan shahaado sii doonin ardayda imtixaanka ku galay deegaanada Puntland maadaama aysan qayb ka ahayn imtixaanaadka qaran ee ay qaadayso wasaaraddiisa, waxaana hadalkaasi uu dib u soo celiyey khilaafkii labada dhinac.
xog xasaasi ah ayaa ka dambeeyay inuu baaqdo shirkii beelweynta mudulood ee muqdisho ka dhici lahaa, isla markaasina awoodda ay u sheegatay filo Soomaaliya, hase ahaatee ninka mudulood ka soo jeeda ee ku jira wasiirada khayre wasiirka amniga ayaa arintaasi dhabarka ku dhuftay, isla markaasina shirkii sidaa uu ku baaqday. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay calansida meediya ayaa sheegaya in dood uu keenay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ay sabab u noqotay baaqashadii shirkii mudulood oo furmilaa 13-ka bishan, isla markaasina dhabar jab weyn halkaasi ay ku samaysay filo Soomaaliya maadaama ay adeegsatay nin wasiirka amniga gudaha ah isla markaasina beesha mudulood ka soo jeedo. xogtan helayna ayaa sheegaysa in habeen hore saqdii dhexe wasiirka amniga Soomaaliya uu isku dayay inuu bedelo jadwalka shirka iyo ajandaha oo laga soo shaqeeyey bilooyinkii lasoo dhaafay, taasina lagu kala tagay ugu dambeyntiina sababtay baaqashada shirkaasi maadaama qodoba halkaasi filla Soomaaliya kasoo horjeeday uu doonayay inuu ka bedelo shirkaasi. ilo wareegyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wasiirka uu aad u dhaliilsanaa qodobo ka mid ahay ajandaha shirka, isla markaasina uu isku dayay inuu bedelo, balse ay dood weyn ka keeneen aqoonyahanno muddo dheer arrintaasi u fadhiyey, isla markaasina arrintaasi muhiimaddeeda ahayd filo Soomaaliya iyo wasiirka amniga inay baaqato. qaar ka mid a odayaasha dhaqanka mudulood oo warbaahin difa la hadlay ayaa sheegay in shirka doodaasi loo baajiyey balse uu furmi doono maalmaha kale ee soo aadan. wararka qaar ayaa sheegaya in shirka ay suurtagal tahay inuu maanta furmo amaba berri uu furmo. horey waxaa u jiray in filo Soomaaliya ay adeegsatay siyaasiyiin ku xiran oo ka soo jeeda beelweynta mudulood si la isugu dayo in shirka la baajiyo, waxaana la rumaysan yahay in siyaasiyiintaasi ay sidoo kale ku xiran yihiin Ducaale waa wasiirka amniga gudaha. si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa haddii uu shirka si degdeg u dhaco iyo waqtiga kale ee la ballamiyo. hase ahaatee, filo Soomaaliya ayaa ka jiifo waayse shirkaasi isla markaasina wadnaha farta ku hayso. si kastaba ha ahaatee, waxay adeegsanaysaa qof kasta oo ayada ee gacanta ku haysa, sida Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi iyo wasiirka amniga. dhinaca kale, isku daygii dilka ee jeneraal Odawaa iyo hadalkiisii hore oo abuuray tuhun halis ah isla markaasina warar dheeraad ayaa kasoo baxaya. shalay waxaa magaalada Muqdisho qarax lagula eegtay kolonyo uu la socday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Odawaa Yuusuf Raage oo marayay inta u dhexaysay isgoyska Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga ee degmada Hodan. kolonyada uu la socday taliyaha ayaa waxaa lala eegtay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ahaa nooca loo yaqaano saaruf, iyadoona oo ciidamadu ay rasaas xooggan ku fureen gaariga ka hor inta uusan qarxin, taasi oo fashilisay ujeedka laga lahaa qaraxaasi. qaraxa lala eegtay jeneraal Odawaa ayaa waxa uu dibadda u soo saaray halis cusub, taasi oo daba socota digniin uu habeen hore taliyuhu u jeediyey kolooyin oo sheegay inay adeegsadaan astaanta ciidamada qaranka iyo weliba maleeshiyaadka si iskood ahi u shaqaysta oo lacag qaatay, isla markaasina gebi ahaanba ciddii lagu arkaa uu soo xiri doono. taliyaha oo habeen hore shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in waayahan dambe ay soo bateen gaadiidka sida sharci darrada ah ee loogu buufiyo astaanta ciidamada xoogga dalka, isagoona digniin u diray dad uu sheegay in si sharci darro ahi ay u isticmaalayaan gaadiidkaasi, isla markaana ay kala wareegi doonaan ciddii lagu arko hadda kadib, ayuu yidhi. waxaa kale oo isla habeenkaasi uu sheegay taliyuhu inay jiraan askar aan ka tirsanayn militariga Soomaaliya oo iska gashada dareeskooda ee ciidamada, kuwaasi oo badankooda ay u shaqeeyaan hay-ado, shirkado iyo goobo kale oo gaar loo leeyahay oo ay sharciga la tiigsan doonaan, ayuu yidhi. qaraxa noocan ah ee shalay lagu weeraray taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa badanaa waxaa fulisa kooxda Al-Shabaab, inkasta oo muddooyinkii dambe ay hoos u dhacday awoodda ay qaraxyada ku soo geliyaan caasimadda dalka ee Muqdisho, mana jirto ilaa hadda sheegasho ka soo yeertay dhankooda. hase ahaatee, warar qaar ayaa sheegaya inay ururka Al-Shabaab sheegateen isku daygii dilka ay qorshaysnaa ee taliyaha ayaa abuuraya tuhun qolo kale oo ilaa hadda si rasmi ah loo aqoonsanayn, balse daba socota digniinaha uu badanaa hawada mariyo jeneraalku, iyada oo dhowr jeer oo horena uu qaraxyo kala duwan ka badbaaday kadib digniino uu soo saaray. si kastaba ha ahaatee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxaa la leeyahay digniintii uu habeen hore soo saaray ayay daba socotaa qaraxani, maadaama gaariga waxyaabaha qarxa lagu farsameeyey gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uusan soo gali karin.
gudaha magaalada muqdisho ama banaanka uu ka imaa karin hase ahaatee qaraxaani lagula eegtay taliyaha xoogga dalka soomaaliya waa uu siyaasadaysan yahay. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxay ayaa sheegay in ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo kusii jeedo magaalada dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare xukuumadda soomaaliya xasan cali kheyre iyo wafdi la socda ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug. Kheyre ayaa la sheegayaa in magaalada dhuusamareeb uu tagayo ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedka soomaaliya iyo kuwa maamulkooda, isla markaasina halkaasi federaalka ay ka qayb galayaan. Kulanka ayaa isugu imaanaya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya. Ka hor ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare kheyre kulamo la sii qaato qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka si ay uga sii wada hadlaan arrimaha taagan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa gabagabadii kulankaasi ay ku yeesheen magaalada dhuusamareeb ku codsaday in madaxweynaha soomaaliya ra-iisul wasaare kheyre kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirka oo ka dhacaya dhuusamareeb. Madaxweynaha soomaaliya ayaa isna tegi doona magaalada dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka ay la yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka.